بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضمان ملاحظة قرنك مدحونك حقينك قدوميها البرتدة قدوميها بارلمانك قدوميها محكمة السرع وزير رضا حبناها بارلمان رضا بارلمانك حبناها قدوميها حزابة قرنك diblomaasiyiinta iyo wufuudda dibadda ee nooga timid shacabweynaha dhammaan marti sharafta joogta ganacsatada waaweyn culimada rag iyo dumarba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib aad iyo aad bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabad ah xasiloon horumar samaynay roobku inoo oo barwaaqo ilaahay ina siiyey cudurka COVID-19 ee adduunka weeraray ilaahay inoo khafiifiyey nimcada badan ee bay ina siiyey inagoo ku mahadnaqayna inaynu caawa u dabaaldegayno 16 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeena qaadanay. Ku raali maayo taariikhda aad baa loo qoray oo kutubta qortay oo waa laga dhergsan yahay taariikhda hore ee Somaliland si kooban markaanu idhaahdo qarnimada markaynu qaadanay sidii uu sheegay iminka baashe maxamed faarax qaybtii horeba waa la isku diiday. 5 Soomaaliyeed baa loo socday, 5tii oo la doona mooye labadii isu tegay ayaa dowladdii Somalilan markay koonfur u tagtay waxbaba loo ogolaan waayay qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 16-kii inqilaabka waatii halkan laga dhigay inkastoo una suurtagelin intay ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynu ahayd. 5 Soomaaliyeed hala doona waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed isaylka habka adduunka ragga xooga leh ugu taliyo, marka maynaan ku guulaysan in 5tii isu yimaadaan. Maantana sida uu sheegay senatorkii Kenya qolo waliba halkeedii bay ku nagaatay 3 kale, labadeenu wada joogayna, laba dagaal baynu galay 4-6 iyo 7-6 oo labaduba culayskoodu ku dhacay Somaliland, waayo dagaalka u weyn Ethiopia la galay wuxuu ku dhacayay Somaliland oo ugu dhow meesha Ethiopia la isku qabsanayay oo culayska lahaayeen ay tihiin labadii midna guurweyn kamayna gaarin waayo caalamka inaga soo horjeeday. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkii 77-kii bishii February markii laga soo noqday labadii midoobay oo marka horeba colaad iyo guux dhex yaalay. Markii adduunka inaga hor yimid ee Ruush iyo Kuuba iyo ciddii kale oo ay isugu tagtay Soomaalinimadii loo ordaayay ee 5tii dhabarka lagaga jabiyey ee adduunka inaga hor yimid nasiib darro dowladdii markaa talinaysay may garanin ama may ku dadaalin haddii lasoo jabay oo caalamkii naga hor yimid maxaynu yeelaa see loo badbaadaa see labadana yeelaa, balse waxay door biday inay aragto inuu reewqooygu yahay dadu badan oo dowladaha ka soo horjeeda. Horteed markii ay wada qaateen prime minister iyo madaxweynahaba 76-kii dowladdii Cabdirashiid ayaa prime minister reewqooyaya maxamed xajuule cabdiwaal ka dhigtay 2 sano lagu inqilaabay iyadoo laga cadhaysan yahay sidee ree uqooy prime minister uga noqon kara. Dabeetana waxaa abuurmay hal jabhado iyo dadkii oo kala yaacah labadii dal midka ahaa Somaliland. Nasiibwanaag waxay soo halgantayba markii ay burburtay dowladdii dhexe ee labada dal isugu tegay 1990-kii Somaliland taleedu waxay noqotay intay soo timid inay tahdo inagu waxaynaa dhisan. Intaasaan ku dhaafayaa taariikhda hore ee ilaa 1996-kii wixii ka dambeeyay aynu galno waxaan doonayaa caawa inaynu isu sharaxno maxay ku kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ku kala duwan yihiin Somaliland waxay ku fadhidaa sharciyada adduunka oo dhan. Sharcigan adduunku maanta ku shaqeeyo ee diblomaasiyadda la yidhaahdo
ee erayga national qaran sovereignty la sheega wuxuu salka ku hayaa 1648kii yurub oo birta iska aasashay oo soddon sano istiraysay oo qoloqolo iyo gobol gobol isu idlaysay oo beriga ilaa 8 milyan iska dishay ayaa waxay qabteen shirkada Westphalia. Shirkaasaa lagu aasaasay in la yidhaahdo dowlad madax banaan intii israacdaaba inay dowlad noqdaan oo qaran noqdaan oo xuduudood yeelata oo inay ku heshiisa oo distoor ka dhexeeya samaysta. Halkaasaa laga soo bilaabay waa markii ay oran jireen caadiga cusub reconnaissance-ka, dadkana adduunyada way ku xoogaysteen, adduunyadoo bay ku fideen imperialist bay noqdeen oo dadka ayay isticmaarsadeen dhaqankoodaasay ku fidiyeen caalamka. Markaasaa taasi sab u noqotay adduunyadan cusub oo dhan. Waxaa sii raacay 1900-kii dagaalkii labaad koowaad iyo kii labaad dhexdoodii, haddana waxay galeen iyagoo markaa adduunka ku amar ku taagnay inay reer yurub oo xoog weyn shirka dhaa mudaafiya oo ahaa isaguna waa maxay qaran, way micneeyeen waa la akhriyi karaa inuu dal yahay, inuu dhul leeyahay, inuu dhulka xukumo. Saddex qodob kasadka afraad saddexaad 1648 labada heshiis ee yurub samaysatay u gaarka waxaa haddana kaas sii akiday oo ku fadhiya salka 1945 jimcada quruumaha dhexe waxa sameeyay raggii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo Mareykanka hormood ka yimid iyo Yurub ayaa gogoldhigiisa lahaa. Markaa sharciga waxay xoojiyeen labadoodii sharci dhaqankooda ahaa ee hore, waxa la yiraahdo dadka in la ogolaado ay ka tarintooda inay ogolaadaan dadka in la ogolaado in qaran loo ogolaado determination cod iyagu dadku waxay rabaan in isticmaalka laga daayo oo isticmaalka la baabiyo dadka xurriyadooda la siiyo. Waayo waxaa la yidhaa heshiiskii Atlantiga Churchill oo ka baqay in Ingiriis la qabsado markuu Hitler Yurub la qabsaday ayaa badda ugu tagay madaxweynaha Mareykanka. Markaasuu haddii aadna soo gurmo Yurub la qabsanaya wuxuu ku yidhi markaa Ingiriisku wuxuu ka baxay mustacmarad Ingiriiska uu ka baxay Mareykanka oo waa la colayo oo isaga isticmaarsan jiray oo xoog kaga baxay. Marka wuxuu shardi kaga dhigay waa yahay dalalka isticmaalsan saar xoreeya oo dad xurriyadooda ogolaada, marka saadir caawinayay heshiiska wada Atlantiga ee ka ka soo bilaabay iyo inta ayagu islaaf garteen ayaa jimcada quruumaha xaysada lagu qoray artikalada oranaya waa in dal waliba iyo dadka loo ogolaada xurriyadooda. Waxa afreeya oo Soomaaliland ku fadhida sharciga waa 1903-1906-kii markii Afrika labadii sloki dalay ugu horreeyay ay ku kulmeen Qaahira ee ay yidhaahdeen maxay nu yahay isticmaalka waa ka dhiga kacay. Waxa la yidhi isticmaalku Afrika wuxuu qaybiyay si uu doono, intuu maab eegay buu in walba goorisa ku kala tuuray, qabiil walba wuu qaybiyay, dad walba isku afal wuu qaybiyay, dad walba isku diin haba wuu kala qaybiyay. Haddaynu maanta isugu doonana sida la isugu af iyo qura yahay Afrika dhammaan mayso. Marka waxay doorsadeen inay Afrika ku fadhido xuduudihii isticmaalka iyagoo dal mooday, laakiin dhibaatooda dowladda qureediida waxay dowladdii Somali Republic ee markaa ku midaysanayd Somaliland iyo Soomaaliya iyaga oo leh 50 ugu dooneyna ilaa 36-kii ilaa 87-kii dagaalkaa lagu jabaayeena dhibaatooyinka iyo dagaalada Soomaaliland soo gaaray. Markaasaa la gartay inuu adduunku naga soo horjeedo adduunka inaan ku qasbi karin siduu yahay. Saddexdii dalay ee gobolay naga maqnaana waxay ku cibro qaateen isha cali ka laalaada Soomaaliland halkii la dhigabay arkeeno mid laalkeedu bay qaadatay. Markaa waxay ku gaadhay waa taa taariikhdu. Markaa Soomaaliland afarta caalamka oo dhan ku fadhiya fadhida laba, maxay Soomaaliland hore ugu martay ee nabada u noqotay ee koonfuri u degweyd? Soomaaliland waxay ku fadhidaa xukunkeeda iyo gobolladeeda iyo doorashadeeda iyo ismaamulkeedu 1926-kii Juun sharciga ay ku deganayd ee isticmaalka ka dhaxashay ee Afrika oo dhan ku shaqayso
أي سوارة فريضة كل كمال الله واش إذا دمو إنجلس كتجي كون يسجل بقولي لحدك شركة برعم يكي بورمه يا أحد قرامات كيبا مر والبا واحد يسرع عن استعمال الآن أو قيب سن قبلادي أو كتجي إن جتجي إنجلسكو لحدك أو أي نبرينه وح اللي وحيد دولة هي كلا أكد بي أي سمين إن أنا شرعي هاي لحدا قبل أي حدودها دول دول كنا قنايا أو وح قبل الله قنعي وايدات كابطي إلى وقت ما يبقى سوري جاي لما قنياش شرعي دشنتة بار وح يكون فنيا لحدا كي أو أه baarlamaan kii lixdan ka ah waayna 33 ka ahaa oo lagu dhuftey tirada loo qiyaasay inuu dadku kordhay waxa la isla gartay ugu yaraan marka waxaanu joogay 2005 lixdan kii ilaa 2005 hadaynu ka soo qaado dadku inuu kordhay laba jibaar iyo bad inaguna aynu gooyaashii ka dhigno 33 ka ahaa aynu ku dhufana 2 bad yatana labi isteeto bay soo baxeen saasa baarlamaanka loo qaybiyo ku fadhiya waxyaaraha xeerka dastuurka uu muhiimka u dhameeyay wuxuu ogol yahay in lagu shaqeeyo labada tir si ay u sugnato midnimada isu miisaanka iyo dadka waa qaar caadi ah isku dhacay khilaafya yimid waa dhab waxaan ku seenay dal marka waxa saa ina soo maray laakiin waxaanu bees ugu fadhinaa waxaanu nahay sharciga afkoor ma ku dhisan tahay oo inuu wada gaar ugu heshiinay oo ah inaan ku fadhino xuduudihii afrikaanash intaas oo sharciyo golihiin dalkeena aan ku qaybsano maxay ku kala duwan walaal hadaba ee kale inagu sodon ka sanadood dib kasto ina soo martay waxaanu ku heshiinay inaan noo taldis horumar iyo wada iyaskaash waxaan gaarsanay inuu ka bilowno si nabad loo helo inaynu ciidan adag isno ciidankaasoo inuu ku shaqeeyo wadaninimo ee aan ku shaqeynay anuu maxaa dheefayaa oo dhigado ku hura dheef badan oo aan ahayn waxaanu isanay shaqaala darban oo danta guul ka shaqeeya oo aan iyagu daryeelkooda ka fikirin ee dalka dhisa markaynu labada helnay waxay noo dhismay hay'adihii dawliga ahaa dalkii baa degay amarkii baa la kala qaatay kala dambeyn baa timid dootana waxa ay noo dhismay inuu bilowray inaanu caafimaadkii ballaarino oo gobolada gaarsiino tayadiisa inaynu wanaajinaa waa inoo socotaa way dambaysaa tacliintii ayaanu yeelay dalku dhan gaarsiinay tayadeeda iyo wanaajinteedu waa wax inoo socda waxaynu samaysanay inaynu wixii adeegyadii bulshada ya adigay dhaqaalahana aynu horo marino kolba intii taagteena oo aynu wadno waxaynu abuuray suuq xora ama ganacsi xora oo gaar loo leeyahay oo xooga oo adduunyo la tartamaya oo waxa urtageliyay inuu horo maro nabadgelyada ciidamadu abuureen hay'adaha dhismay baarlamaanka dhismay iyo maamulka dawladda dhismay uu hirgeliyay oo maanta la tartamaya caalamka Soomaaliya inta aynu inta qabanaynay maxaa ka dhacay nasiib darro ma heshiin nasiib darro sharci ma qaadan ay oranayaan ka afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay lixdan ka aynu ku noqono oo Soomaaliya halkeeda ku noqoto inagu la keyaan ku noqono gudahooda kuma dhaqmin lixdan ka markay ay dhaxleen waxay wahaayeen waxay sameeyeen gobollo ku sameysan qabaail dadka khilaafkoodu waa degay waayay ina gobol goobay sulaynayaan waayo wadada marayaan baa qaldan oo imika gale muddada inuu aanu jiray waxaynu ku guuleysanay kolka warana shirar inuu qabsano markii dambana 7 doorasho saddex madaxweyne ayaa isku bedelay sanad gariya oo cod iyo hal qof laba baarlamaan baa isku bedelay waxa isku bedelay laba go'aanka hoose ayaa isku bedelay in ay doorasho nabadgelyo aan ku kala qaadan waana ilaahay mahdi ee awood ilaahay ina siiyay maanta maxaa taagan
intaynu todobada doorasho galaynay iyagu soomaali soddonkaa sano doorasho iska dhaafay waxaa loogu taag laayahay kolba hay-aad ama dowlad shisheeye shiraac u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tiri soo boqol laa dhowr boqola inay madaxweynaha baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laaya oo arkaysaan waxa ka dhacaya waana sistemka maaha dadku ma xumaa sistemka ay qaateen baa qaldan aynu ka boydnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan waxaynu ku kala duwannahay innagu soomaaliya haddaynu nahay marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal bay ku qaado maynaan qaadin iyagu ha ugu darataataa maanta joogta xamale waad ogeydeen markii berbera aynu la heshiinay qolada carabta inay horumariyaan waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka xamaro ogolaada mooy lama iman karo dowladda imaaraadkana ilaa united nationska ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo goboladayadiibay naga soo farageliyeen waxay soo taageereen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha somaliland ee lagu heshiiyey shirkii london 2012 in si gaara dhaqaalaha somaliland loogu deeqo inay ka joojiyaan ay ku dacwadaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo cuna qabatay dhaqaale waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo asad 4 sano dowladda xamar joogtay maanta ee farmaajo ka madaxdaya baanka adduunku uu u qoondeeyey somaliland oo iyagu soo qaadeen oo idhahda annaga u geynayna oo aanu ku nidhi annaga qoladaha waxba nagaba dhexeeyaan lacagna noo soo mari karto oo aanay celinin ay weli meeshooda ku hayaan haddana waa u sheegaynaa baanka adduunka iyo hay-adaha united nationska jimcada u dhexeeya iyo dowladaha kale annagu qaran madax banan baanu nahay ninkina wax nala damcaa ee aanu iskaashanayno amana caawinayaa toos buu noo siinayaa laakiin xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan halkooda haysta intaa ayan ka badanba waayo gobonimadooda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo dhaqaalaa la diiday si cad baan u sheegaynaa annagaana ka adkaysanayna si aanu hore u marino dalkayaga markaan soo koobo caawa xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xoriyadooda anugu meel ka dhaca ka weyn iyo gardarre intaa ka badan garan maayo in caawa xamar ay tidhaahdo annagaa xukuno oo soomaaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xoriyadoodii xaggana soomaaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cura qabatayna iyo mid diblomaasiya iyo mid midyaana ku haynaya inaanan madaxa kor u qaadin haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah waxay ila tahay waa gef iyo meel ka dhaca ugu weyn waxaase la yaabanahay qolada soomaalilanda ee taa kagala qaybgelaysa ee ugu sacabinaysa waxaan ku soo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxay noo dhexeeya innaga iyo soomaaliyada la sheego in ay somaliland maanta taagan tahay meel ilaahay lagu mahadiyo hadday horumar tahay hadday karaamo tahay hadday ixtiraam caalamkaa tahay hadday gudaha nabaddeedaa tahay hadday doorashooyinkaa tahay waana nimco ilaahay na siiyey waxaana kow mahadaane oo arrintaa aan ugu mahadnaqaynaa shacabka somaliland meel uu joogo oo dhanba haddaynaa sidaa wada guushaa waynu wada leedahay qof kastoo somaliland baa qayb kuleh oo somaliland aaminsa shalay berbera caalamka ciddii daawatayba iyo ciddii aragtayba way ku faraxday ee somaliland ah dadka kalena qadarin iyo karaama inagu kabantay walaalayaal dadka maskaxdooda way kala duwan tahay waxaynu ognahay 4 sano ka hor markii arrinta axmed siraayo uu bilaabay madaxweynenii hore ilaahay aa ka abaalmariyee uu hindisahaa galaayay sidii looga hor yimid waxay ahayd ka horimaatankii ugu weynaa oo wax
lagu hadaayay iyo sida loo dhigaaday aad yaabto waxaa ku horimid siyaasiyiin dad shicibo la jahawareeriyey oo berbera la dhacayaa dhulkibaa la qaadanayaa oo aan isweydiinayn ma dhulkaa cidi rartaa oo duufaano adag ka hor yimaadeen waxaa la gaarsiiyey xisbiyada mucaaradka qaarkood inay yidhaahdaan axmed siinaayo waa khaayir waddana maxkamada la geeyo guddoomiyihii wakhtigaasee kulmina uu ku raaco labaduba waa dembiilayaal inay yidhaahdeen ayay taariikhdu qoraysaa waxaa ilaahay mahadiya in ra'yigaa uu siraaya bilaabay ee kulmiye qorshihiisa ku jiray in maanta kii ka soo horjeediyey kii kale si isku mida farxad iyo damaashaad ugu wada qayb galeen oy soomaaliland oo sacabka u tumaysay taariikhdaana qorta dadka fishanka dheer le qaranka danaynaya halka u joogo iyo cidda ay taladu kala kooban tahay meel gaaban oo ama dangaara ama hebelwaate ku xanib ay tahay walaalayaal taariikhdan kala qoraysa maanta waxaynu gaadhnay guul caalamkao dhan inuma jirto oo dimuqraadiyadda oo siyaasiya oo dhammaantan guushaa aynu wada leenahay oo adduunkao dhan qadarin bari iyo galbeed inoogu hayo doorashadii aynu galnay walaalayaal dhib kasta ha naga soo marto xisbiyadu waan isku qabsan in badan baa lagu murmaayay in badan baan dawlada ka riixayn haddaan xukuumadda nahay in badan baan lagu qoryoqoryayay ilaahay mahadi waanu ka heshiinay waana uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka daadaal dheer ka bacdi inaanu ka heshiinay waxaa mahadda labaad sii leh shacbiga naga qaatay waan aynu nabad ku conayno war kii soo baxaaba waa keeni iyo xisbiyadow iyo xukuumad madaxweynow arrintaa dhexaan ka noqonno dhexdaa aynu ka noqonnay iyo shicibka waanadii qaatay ayaynu ku guwaysannay maantana waa guri soomaaliland oo u dhana waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweyn uga mahadnaqo xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii kuwii aan guusha maanta soo bixinay britain way soo baxayaan waana kayd qaran oo may khasaarin waxaan xusayaa inaan aad uga xumahay ay soomaaliladna halkaa ku taallo dhaliil ah inaan mujtamaceenna qayb ka mid ah boqolkiiba konton ka mid a mujtamaceennu aanu ku soo bixin doorashadii golayaasha oo ah dumarka oo nus dadkeenna ah waana foolxume nagu taallaa in qarankeenna nus dhammi soo bixi kari waayo oo hawsha dalka ay nala leh horena maskaxe way soo dhowaadeen haweenkii tartamay waana ku bogaadinayaa meelay ku niyo jabaan ma joogo gabadha ugu sarraysaa 84 cod bay ku weyday 84 buu ka horayaa ninka ka qaaday 84 berbera gabdhihii ka sharaxaa mid ka midi meel wanaagsan bay joogaan oo britain ka qayb geli karaan waxaa kaloo inoo sharaf oon ku faraxsanahay inay gabadh ka mid ah hablihii ku soo baxay golaha deegaanka loo doortay meeyor degmo oo ay maanta aynu hayno gabadhii labaad ee somaliland meyor degmo kusoo baxdo taasina waa inoo guul waqtiga aynu hayo waxaan kusoo gabagabaynayaa somaliland halkaa ay joogto dhallinyaro soo koraysa ee wakhtiga leh in ay ka sii hor qaadi karaan oon huwa inay aada jeceliyi dalkooda waxaanay ku horumari karaan dal jacayl nafurid midnimo dalkoo isdhexgala oo mid loo kala walaal ka yahay iyo iyaw oo wax walba laga horumariyo sideen qarankeenna u dhisnaa oo aynu qofnimadaata ina soo gelisay lownaa talabaad qof walo somaliland oo dhalinyaraba waa inuu yeeshaa qabka somaliland wixii wax u dhimaaya somaliland afyeydina kolba tii uula yimaado uu kaga hortagaa kii af soomaalida wax ku yeelaya waa in lagaga celiya kii gacan la yimaadona waa in gacan lagaga celiya ee aanaynu qornin somaliland meel cadu usoo hortaago taana dhalinyaradaa farayaa rag iyo dumarba waxaan kusoo gabagabaynayaa guwa somaliland waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta inooga timid dalalka kale iyo diblomaasiyiinta ka soo qayb galay aad iyo aad baan idinku mahadnaya dhammaanteen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu